وحال شاعي هلك لغو على مسار دونه وقاس يوسف وقاس حسن وقاس قريف وقشو مركي هرأها إن لغو على مساره مجالدهم بلد وينه إحرونتو قبل كهيران قوانا يوضياش لقن كاي قبل كهيران هلك لغو على مسار دونه وحان لشاعي أما لشاعي إن لغو على مسار دونه ديغان كعلير وهوستك دقمد هلقن قبل كهيران ugaaska ayaa markaasi calaamsaarkiisa waxa lagu wadaa inay ka soo qayb galaan masuuliyiin kala duwan oo haatan magaalada Baladweyne soo gaaray qaar ku soo wajahan iyo sidoo kale wufud kale oo ka kala imaanaya gobolada dalka calaamsaarka ugaaska waxa magaalada Baladweyne markaasi wufud hor dhacda ah ee soo gaaray si ay uga qayb galaan kamid ah xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee aqalka sare iyo golaha shacabka gudoomiye hore ee gobolka Hiiraan Cali Jeeyte Cismaan iyo sidoo kale masuuliyiin kale sidoo kale magaalada Baladweyne waxaa ku sugan tarayaha nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Sanbalurshe oo isna ka qayb gali doona munaasabada calaamsaarka waxaa markaasi la sheegay in Baladweyne uu ku soo wajahan yahay madaxweyne ku xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Hagar Dabageed oo isna qayb ka ahaan doono iyo wafd uu hoggaaminayo wufud kalena magaalada way ku soo wajahan yihiin odayaal dhaqan ayaa iyagana ku soo wajahan oo iskaga imaan doona gobollada dalka sida gobollada bariga iyo sidoo kale waqooyiga Soomaaliya ilaa iyo Muqdisho oo koonfurta Soomaaliya ah ayaan iskaga imaan doonaan halkaas ayaan markaas lagu calaamsaari doonaa ugaas Yuusuf ugaas Xasan ugaas Khaliif deegaanka Ceeldheer waxa uu hoos tagaa degmada Halgan ee gobolka Hiiraan waana halka dhaqanka u ahayd markii ugu horeysay waa sidii ugu horeeyay ee Hiiraan lagu calaamsaaray deegaankaasi aan ayuu ku ahaa dhaqan ayaynu u hayaa dadka gobolka ku nool in halkaas lagu calaamsaaro ugaasyada balse waxa jiray qaar lagu calaamsaaray magaalada Baladweyne sidoo kale waxa jiray qorshe la diyaariyay oo markaasi magaalada Baladweyne lagu diyaariyay si uu calaamsaarkan uga dhaco goobii hore lagu diyaariyay magaalada Baladweyne in lagu calaamsaaro inta aan qorshaha la bedelin ka hor waxa ka mid ah stadium laqanyo oo loo diyaariyay in ugaaska calaamsaarkiisa uu ka dhaco laakiin odayaasha dhaqanka ee gobolka Hiiraan qaarkood oo isku tagay degmada Buluburda ayaa go'aankaasi bedelay deegaanka Ceeldheer ayaa loo bedelay in lagu calaamsaaro ugaaska guud ee gobolka ugaas Yuusuf ugaas Xasan ugaas Khaliif waxaad ku baahsantihiin daawashada muuqaalka wixii ka soo kordha calaamsaarka ugaaskana halkan ayaan kugu soo gudbinaynaa isbitaalka dawo clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxa ka mid ah daaweynta dhiciska daaweynta dhalmo la'aanta daaweynta infectionka daaweynta caada wareerka sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada daaweynta probiotika iyo qaliimadooda daaweynta kaadi baxsadka socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo isbitaalka waxaa ka howlgasha doktoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurada haweenka iyo qaliimadooda isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurka jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda hamugaan dawo clinic